waxaan se ugu horeynayaa oo warbaahinta caalamku maanta si aada u hadalhayaan falanqaynna ku samaynayaan Donald Trump, madaxweynaha dalkaasi Maraykanka, oo golaha Kongareska ee dalkiisa ay u codeeyeen in xilka laga qaado. Hase ahaatee, tallaabo ayaa u jira in xilka laga qaado, waana haddii ay golaha senatka Maraykanka ama aqalka sare ee dalkaasi Maraykanka ay iyaguna aqalka hoose ku raacaan codayntan, oo markaasi kadib uu xilkiisa weyn doono. Hase ahaatee, waxaa la leeyahay in ay aqalka senatka wada codeeyaan ama dad inta ugu badan ay u codeeyaan in xilka laga qaado ayaa aada u adag, oo waxaa halkaasi ku badan xubnaha xisbiga jamhuuriga ee Trump uu ka soo jeeda ama uu ka mid yahay. Marka la fiiriyo cod bixintii qodobka koowaad ama qodobadii lagu eedeynayay ee ku saabsanaa in awoodda uu ku takrifalay iyo arrintii ku saabsanayd Ukraine, musharaxa la leeyahay waa suurtagal in loolanka ugu adag uu kala kulmo doorashada soo socota ee 2022-ka oo Ukraine uu cadaadis ku saaray in ay iyaguna cadaadiyaan oo culays ay saaraan. Ayaa haddana waxaa la leeyahay waxaa codbixintu ayay qodobka koowaad markii hore natiijadu noqotay 230 mudane ama 230 xubnood oo ka tirsan golaha Kongareska Maraykanka inay ogolaadeen in madaxweynaha xilka laga qaado waa Donald Trump, halka 197 mudane oo golahaasi ka tirsan ay diideen. Qodobka labaad waxaa taageeray 229 xubnood oo golaha Kongareska ka mid ah, iyadoona ay diideen 198 kale. Taas micnaheedu waxay noqotay natiijada lasoo saaray haweeneydii shirku doominaysa inay ku dhawaaqday in golaha Kongareska Maraykanka ay u codeeyeen in Trump xilka laga qaado. Golaha senatka ayaana laga fadhiyaa inay iyaguna ka doodaan oo go-aan arrintaas ay ka soo saaraan. Trump arrintan wuu ka hadlay, wuxuu ku tilmaamay afgembi isaga lala damacsan yahay iyo been abuurasho in isagu uu ku takrifalay awoodda. Waxyaabaha Donald Trump sidoo kale aada loo hadalhayo waxaa ka mid ah saacadihii hore inta aanay codeynta bilaaban, Twitter-kiisa ayuu aada u isticmaalaa Donald Trump sida inta badan adduunka lagu ogyahay, halkaa oo ayuu kusoo qoraa wararka uu sida degdega ah u faafinayo. Waxa uu shaaciyey in wax laga xumaada ay tahay in madaxweyne sida isagu sheegtay dhaqaaleyahan ah oo dalkiisa horumariyey oo wadani ah sida isagu sufaaniyeyba Donald Trump in xilka in laga qaado ay soo jeediyaan iyadoo uusan gelin wax qalad ah. Hase ahaatee, ay jiraan shaqsiyaad kale oo isagu ula jeeda inay ka mid yihiin xisbiga dimuqraadiga oo iyagu si joogto ah qaladaad u gala oo sharciga ku tunta. Haddaba tani maxay ka dhigan tahay marka loo fiiriyo si guud Maraykanka iyo caalamiyanba, ama si guud caalamka marka loo fiiriyo Donald Trump in xilka laga qaado ma lagu guuleysan doonaa? Aqalka senatka maxaa laga filan karaa? Saameyn intee le'eg ay ku yeelan kartaa ololaha xilliganba uu Donald Trump uu wado ee ku saabsan doorashada sanadka 2022-ka? Waxaan falanqayntan kala yeeshay Injineer Axmedey Maxamed oo isagu ah falanqeeya arrimaha siyaasadda dibadda. Waa idin salaamay. Marka labaad, arrintani waa arrin complicated ah, ama aan idhaahdo waxaa arrin iyo ka kan weeye. Ninku aqalkii sare ayuu wuxuu ku haystaa majority, aqalka sare ayaana dalka miisaanka ugu dambeeya ah sanadkan ula jeeda manaa golaha sanadka aqalka sare waa aqal weye, aqalka hoose iyo aqalka sare aqalka lida. Marka aqalka sare ayaa wuxuu yahay miisaanka dalka ku fadhiyo, kaasna wuxuu ka haystaa tiro badan oo tirada ugu badan uu ka haystaa haddii la noqdo vood la yidhaahdo hal voodo hadii la yidhaahdo hal voodo oo hadhowdi. Laakiin engagement uu sidiisa wuxuu ku yimid ninkana waa khaa'in, laba calina iskuma diidana, khaa'in wadan inuu yahayna waa looga, voodka in loo xadayna waa looga. Waxay ka carareen haween, haween baa u noqotay dalka Maraykanka madax bay ka carareen, iyadaa kun jeer ka fiicnayd, ummadda kalena madaxay u geliyaan iyaguna waa ka cararaan. Marka wax munaafaqada oo intay sameeyeen oo xaday doorashadii hore oo layidhi markaas
ruushka faragelin ku sameeyey markii lasoo bandhigay cadeymihii la keenayna waxaa layidhi dalkeena ay aad ku tahay haddayna aad isxagxaganno kiibaa waxaa raacday kan uu hadda dabagelaayay ninkii dimuqraadiga ugu arcabaa oo uu aaday meesha la yidhaahdo Ukraine dimuqraadiga ninka hadda ugu arcaado soo baden iyo wiilkiisa ay ka samayn jireen ganacsi ka samayn jireen dhinaca weliba oyalka iyo waxaan loo yaqaano natural gaska aduu halkaasay la yidhi markaas ninkaasi wuxuu sameeyey waa sida republicanku iyagu udhiganayaan ama tran udhiganayo wuxuu sameeyey wax loo yaqaano musuqmaasu iyo sabamarin iyo waxaas ugu kolay sayuti waa xeenba marka waxaan u baahannahay si aanu lacagtii maraynanku siin jiray militariga kaga caawin jiray ruushka si laga soo horjeedo oo laga soo horjeesto oo loo miisaamo waanu lacagta waanu haynaynaa ilaa na siiso wixii siraad ka hayso ninkaa loo yaqaano Joe Biden iyo weliba in aad wixii aad fafakeyn kartaan oo isku xirxiri kartaan oo been iyo walaba ha ahaado aynu markaas mugdi ka gelin karno dadka warashadiisa inaad samaysaan kiibaa la ogaaday odagii balaada la duubay jinni iyo waxaa la garanayaa madaxweynaha faam oo la hadlaayo xulyaha kale wixii baa marka waxay noqday scandal taasaa midda ugu weyn ee maraynku aanu qaadan karina quran quran sharcigooda iyo aan qof siyaasadda u tartamaya dalkaas dal kale lala maragsan karin waxna laga weydiin karin tiibaa marka laysku helay tiibaa ilaayad gilaan ka saaran adimabaadu waxay heleen ointigii ay kaga xayubin lahaayeen xafiiska markaasuu haddana wuxuu sameeyey dadkii markhaatiyada ahaa oo aqalkacab ahaa oo hawsha wax ka ogaa ayuu yidhi ma tegi kartaan taasna waxaa lagu magacaabaa kutakrifadeed awoodeed abuse of power halkaa markay marayso way dhiiraadeen dimuqraadiga oo aqalka hoose ku badan dabadeedna in la xayuubiyo oo laga xafiiska laga xayuubiyo way meel mariyeen hawshaasi meel bay taalla inta aan la gelin maalmaha christmaska oo maanta wixii ka bilaabmo waa christmas ay gelinayaa mala malaynaya wiilgan oo dhan iyo waxay rabaan in ay dhammaystiraan waa dhammaystireen shalayso mse maantadanoo khamiis ay gebagebeynayaan iyo maaqaan marka ay gebagebeeyaan oo meel ay saaraan arrintaas tram arrintani waxay u gudbaysaa aqalka sare aqalka sare oo inay soo taagaan bay u badan tahay oo republicanku ay ku badan yihiin haddii republicanka meelaha ay ka soo tartamayaan ay ku jiraan kuwa hadda waqtigan dhow imanaya oo u baqaya in voodkooda ay waayaan oo hadhu ay mataqaanaa loo codayn waayo waxaa laga yaaba dhinaca dimuqraadiga in ay aadaan oo yidhahdaan dalkaanu badbaadinaynaa ninkanina annaga nagama tirsana dhaqanka xunna naguma mateli karo dabadeedna ay dhinaca kale intay aadaan ay isagii abiiba kakaarka weydaarsaan waa suuragal laakiin waa hiit se kulayl badan baa meeshaa ka jira oo aan caadi ahayn wayahay waxaan rabaa su-aasha ah inaan ku weydiiyo wax la filayay ma ahayd in Donald Trump ay meel mariyeen kongareska impeachment-igiisa ama xilka qaadistiisu haa waa la filayay maxaa yeelay dimuqraadiga in badan buu ku gafay dimuqraadigu waa isku duuban yihiin waxayna isugu duuban yihiin waxaa la xaday electionkii hore oo laga xaday gabartii Hillary Clinton waxaa la xaday electionkii Bush 2001kii labadaba ciil bay ka qabeen voodkoodu ma kala leexanayo markay arrintan timaado iyagoo foodsaar ka dhiganaya ugu gabanaya badbaadinta qarannimada iyo demokrasiga dalka dimuqraadiyadiisa iyo xoriyatulqowlaba waxay dimuqraasi ay ku magacaabaan ay doosay qoraa u dhigaana waanu badbaadinaynaa maraykankani kaanu arki jirnay ma aha waa mid ka gedisan kii nin baa yimid dictatora ninkanaasuu doonaa u dhigaya dabadeedna waanaanu ka dhicinaa taasa iyagu ku xogxoolanayaan oo ku shukaansanayaan shacabka waxaanaad moodaa shacabku intiisa badan
xajiisa inuu u janjeero oy aba yaro miya naasiyaha maqalyahaas cadaanka ahe xajirka maahane wayahay arrintan ugu dambeyntii marka ama xilkaqaadista Donald Trump laga gudbiyey saameyn intee le-eg ku yeelanaysaa ololaha xilligan socda ee doorashada 2020-ka ama 2020-ka ee Mareykanka loogu jiro saameynba ku yeelanaysaa marka la ogaado oo la soo bandhigo in uu diiday in aralkiisa cadabka ka karsanaa ay ka go-in kongareska intay hor yimaadaan ay wixii ay ogyihiin ka caddeeyaan arrinta ugu weyn waa abuse of power in uu ku takrifay awood taasay Mareykanku aada u danaynayaan waxay kaloo aada u danaynayaan in mustaqbalka nin kasta oo siyaasiya markaas dal kale inta loo dirsado la yidhaahdo wixii aada shirka haysaan iyo wixii aada musuqmaasuq ku ogtihiin iyo isdabamarin dabadda noo soo dhiga wadada inay ku furantana wayna cayaano aad bay ugu soo horjeedaan marka waa la kululaynayaa ugu yaraan inaanu soo laabanin doorashada soo socda ugu yaraan bay ku dadaalayaan balyahan dimuqraadi waan sida u badan tahay wuu mahadsan yahay wuxuu ahaa falanqeeye siyaasadda arrimaha dibadda wuxuu ahaa injineer axmed dey maxamed muuse